habeen wanaagsan daawadayaal mar walba aad nagala socotaan ku soo dhawaada warka habeennimo RTN oo si toos ah idinkaga imaanaya xaruntiisa dhexe ee magaalada Nairobi caawana waxaa idin waramaya anigoo farxiya Cabdalla Muumina qodobada daawan doontaan waxaa ka mid ah gudoomiyaha gobolka Banaadir ayaa sheegay inuu dib u dhac ku yimid shirka wadatashiga nabadeynta iyo horumarka magaalada Muqdisho madaxweynaha Soomaaliland iyo wafdi uu hoggaaminayo ayaa u socdaalay dalka Djibouti hay'adda cunnada qaramada midoobay ee WFP ayaa ka digtay hakad ku yimaada gargaarkii ay ka waday Soomaaliya